abaha ka walwalinina doorashada la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xaq ka soo saaraysa ayadana qabiyo uga tagi doona madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyay systemka dalkan bedelayo waxaan ka dhigayaa system madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi xaqo uga tagay qabiyo isagu baa iska dhaaf wuxuu yiri Ethiopia nagu soo duushay waa iska dhicinaynaa waa la dirinaynaa cadow hadoo shabaab ahaa jira cadow kale waxa jiro la yiraahdo Ethiopia xaqo uga tagay qabiyo asoo abay la dhaasi garaynayo baa aragnay wuxuu yiri Jubaland yaan Axmedoobe waran u jaray hal soo qabto 1500 askari oo diray oo soo dhamaaday askartii waa soo ordeen wuxuu uga tagay ayadiina qabiyo marka sidiisaba odayga waa oday iska qabiyaba saddex sawir oo waxa inii sheegaya dawladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh saddex sawir picture ay aad aan u taajiro midka koowaad waa gabar yar oo iskuulka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kortimid waa sawir koowaad ka labaad askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibay ma tahay mise maaha ku been abuuranayna mid saddexaad waa dad masaakiin oo meedo qabuuraha la faagay waad ii sheegaysaan hadda calaamad kale oo ku suntan tahay dawladdiisa ay jirto waxa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah askar qaxda lama arag askariga ama waa dagaalama ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa laakiin askari qaxaya ma jiro askar technical wada hub wada oo qaxaysana waan aragnay waa dhibaato anaga waxaan u haynaa diilida hal qiimay dawladdan sawiradaas waay waxa qiimeentooda iska leh waxa isweydiin mudan marka xagee amaanta taaganahay maxaase mustaqbalka oo noqonaya ina asla eegno ayadan waxa dadkaas xabtayda igu horeey ka dhawaajiyeen halkii xisbi ee weynaa ee habeen dhawada dhisay dada waxay la soo istaageen fagaaraha war anaga xisbi aan dhisanay idinkuna xisbi dhista horta waa la sheegay si fiican loo sheegay xisbiga horta wasiirada laba la kala dooransiiyay xilka ama xisbiga waa facts kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsanahay xisbiga madaxweynayaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxa la yiri ama waa lagu soo duulaa ama xisbiga soo